gelinka dambe ee maanta ayaa lagu wadaa in dalka Iran ay ka dhacdo baroordiiq loo sameynayo madaxii arrimaha siyaasadda ee ururka Hamas Ismaaciil Haniya oo Arbacadii shalay lagu dilay magaalada Tehran ee dalkaasi. Hoggaamiyaha ugu sarreeya Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa waxaa salaada uu markaasi tuujin doonaa salaada ka hor inta aan hoggaamiyaha Hamas lagu aasin oo loo duulin magaalada Doha ee dalka Qatar. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hanjabaad u jeediyay waxa uu ugu yeeray cadawga Israa'iil oo uu sheegay inay burburin doonaan maalmaha soo socda. Xasanow, meydka hoggaamiyihii Hamas Ismaaciil Haniyeh maanta waxa baroordiiq weyn lagu qaban doonaa magaalada Tehran. Madaxda ugu sarreysa dalkaasi Iran ayaa ka qaybgali doona oo uu hoggaaminayo Ayatollah Ali Khamenei oo ah hoggaamiyaha ruuxiga ah ee dowladda Iran. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in madaxweynaha cusub Iran isagana uu ka qayb galo halkaasi. Haniyeh laguma aasi doono magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran, taa beddelkeedana waxaa loo duulin doonaa caasimadda Qatar ee Doha oo xarun u ahayd isla markaana ahayd goobtii uu deganaa ka hor intuusan u soo kacitimin magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran. Dhanka kale, khudbad uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ahayd khudbaddii ugu horreysay ee uu jeediyo ama ka jeediyo telefishinka ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonto Israa'iil in ay u jawaabto cid waliba oo ku soo gardaroota. Netanyahu waxa uu markaasi sheegay in hoggaamiyaasha Hezbollah iyo waliba Hamas ay bartilmaameysan doonaan haddii ay markaasi ay ku soo gardaroodaan Israa'iil, balse ma uusan soo hadal qaadin marnaba dilkii Ismaaciil Haniyeh, balse waxa uu farta ku fiiqay in ay doonayaan in ay u jawaabaan cid kasta oo markaasi ku soo gardaroota. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay isu diyaarisay wax walba oo suuragal ah si ay isu difaacdo. Kol mi she tovax biladenu, kol mi she rotsax et ezrachenu, kol mi she pogea bimdinatenu, damo birosho. Qof kasta oo caruurteena laaya, mid kasta oo muwaadiniinteena dila, iyo mid kasta oo dadkeena wax ku dhufta, isaga ayaa isdilay. Dadka Israa'iil maalmo adag ayaa soo socda. Tan iyo duqayntii Beirut, waxaa jira hanjabaado ka soo baxaya jiha kasta. Waxaan u diyaar garownay xaalad kasta. Waxaanu istaagi doonaa midnimo iyo go'aan ka dhan ah khatar kasta oo Israa'iil ka dhan ah. Israa'iil qiimo culus ayay ku bixin doontaa cid kasta oo nagu soo gardaroota. על כל תוכפנות נגדנו, מכל זירה שהיא.